caigo do chado a barbate, tal caigo. Tal caigo da vexado a utonte, tal caigo. Tal caigo do chado a barbate, tal caigo. Rer caramana, hey, unoka, kina la jiran la jirna, kina ga jiran ka jirna, kina la jiran la jirna, o kina ga jiran ka jirna. War war maaysane, ni sheegar yooday, wuxuu yiri, dulmigi waa batay waxna waa la kala garan laayay. Qof kasto Soomaaliyo markuu seexanayo, adkaarta ha akhristo soo niyadda ku haya, in Ilaahay wuxuu kala cadeeyo. Warreen maana waa fadbooda sheekaso. Warna miya waaba bari wal usubanga la dheege. Ilaahay in rasuul jee mar horabaniinka digan madid niga dhul kulay dhakaa inoo leh adkaarta la akhristada. Marka lan ku hada sheekar yooday. Adikin ay taas war maya niyow nin walba qumanihiisa qorto loo suray war maya nin madaxweyne loo doortay ayaa habeenkii saaxday subax markuu soo kacayna wuxuu yiri waxaan ku riyooday aniga ra'iisul wasaare magacaabay war taas riyo ma hane waa waajibkiisi war horta noo jeefado ba galad haydi sababtoo ah may baleeray nin lagu seexdo haseexan hilba sidata haseexan Sojedo suweyo fechigno To jog niki laga waya la yiri So jifa laga hela Oreda in wanki so joga laga waya Maanta ti kubdaada waa la yaabay Kabtay di maarat iyo koofiday di maaratay Aya karraada gor barqa Warna makaas koofi ma qaataane Imaamadi gafuurka igu duubnayd Ya arkay aya ka dhacday War warkaa naga dhaxgal la xataa sigisaane madax gashanaan na dhageysta Aqyaarto aan kala harin Aya maanta oo dheg la weerar ku soo qaaday Weerarkooduna saddex raa ugu horeeyna wuxuu ahaa qodiyal miinoon ay ku xiran yihiin oo rabay inay isqarxiyaan raa ku xigana wuxuu ahaa baabuur miinaysan raa ku xigana wuxuu ahaa ciidanka infantry ahaa hadda maanta ciidamadii la soo weeraray waa iska difaaceen waliba si fiican ayay maanta ugu adkaadeen baa leeyahay war intaas oo xoga jabhadaas qof shacabi kama hele ma qorshaad qayb ka ahayd adigu markii xawaalay ka baxayeen oo ka warhayay war hanta ilmi yar 12 jir ah waa laga qabtay nimanka dakhraanka ma daashka aan dumaha dalugta angala dakhraanka ma daashan dumaha dalugta angala war ciidanku maanta waxay qaadayeen wartaydaya subax gartaray war ees ciidanku sidaas ma ahayne waxay ahayd gaashaan dhigeenii hadii geeski aan nahay Didi meyno geerida annagaana guusha leh hukaado waguba waa kuwa gurto koriyo ayaan gula rooraye gobonimada yada geeska haye waxay ku galaan waa inaad guda war heeska ciidanka niyama taqaanaane waa dhaqaaq dhinaca dhulka dhab u saar qufayska gal waa daraar walle maanta waa daraar war shabaabka shurqool walba ay soo abaabulaan haddii sidaas loo hortagi lahaa mar hore laga adkaan lahaa wareedda amiirkii bu aale miyaa ka goostay shabaab ma inankii ay soo dhiibo warka kana odog warnimada hubka shabaab ku dagaalamaan dadka ugu raqiisan oo intaan xabadaha la ridin baabuurta la isqarxin ayaga la qarxiya wanyahu in bang inaga sheegin war aan ku raqnish mani gablankani geeridan nikiiramo geerid gogon way wariyahu warnimada odoga baroranaya Matoratoro ba laga waay war gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Muuse ma wagaan oo yaa uu xukumay ma gobolka Banaadir ah gudoomiye loo magacaabay war aan ka hor dhicin feelkii uu lagu jiraayay war warkaan naga dhaxgelinayna dhageysta wuxuu yiri dadka Toratoro iyo meelaha kale shabaab ku jooga xukunka u taga ha ogaadaan wixii shabaab xukumeeyay sharci ahayn barina laga yeeli doonin shabaab gurgan iyo xukumay qofkii waraaq shabaab noo keenay xabsiga oo mudanayo aga wareedda go'yin ee gowr ma haysiin
Kini. El dibana di Barlaman Kuchubalan. Ega Kadawala, the Maestri Wana Ladari. What Han Amido Mido Waldari Sahwai? Musharahindi and his divangilin. Hilibana di Omailikadari. Arroyava Yabe. Hanta and Hamadona Hageno Gatim. What Hatas was the Artio against that? Balanta and Ogane on Shali School again on Borsa of Forte. Makadabenesa, Makawa Lahiba. Ha, where? Makabilahiba. Run your band behind Shagab Sahwa in a trad. Ha. Makata Lahiba Otki in at Isido. Agria Dumba. Ha, where? Darhuma. Atewae. Dara Mara. One year guest are Nogotu. Nikagan Boron and Yonha. What a hell of a mantle, Daddy? Carne Facebook is Sister Malayan. Carne Divide Kumakayam. What a Halivan and Dinaka Nayo. Marhadilla Daria Sagaki Yarle had done love Kayaka Camera Loko. What no young with Balayavi? Etkasodan Garale. Karake Kumerizata. At the Commissar Indigo Furgalbet. Carba Badakar and Labahai. Budla and Carba Labahai. Had done a Jubilan. Karaya Badakar and Labahai. What are you Badadad Makasho? What business Kabena? What my imitator? Bara waxaa loo yiri baa bar ama been bar war xilwanaana markay shiidan qara bidbaad qara la baxay moogtaa shilaawo wanaag kama shaqaysaan moogtaa shilaawo shart inaad ka kowtahay jar goodban shaydaan hijaban shariya shaydaan lana shiday shuruga kuraa war magaalada jigjiga waxaa la isku dhaariya qaab gacantaaga shalay u dambeysi duqo magaalada jigjiga ayaa gacantaag lagu dhaari warmaya war ma haysiin abti ninki ku yiraa iska ilaali nin daasho la wareystay wuxuu yiri magacayna ma sheegno waxaan dhahnaa buu yiri abti baabuurki waa joogaa micneeduna waxa waay buu yiri hebelow ninki la rabay in la dilo waa joogaa waxaan kaloo dhahnaa buu yiri xagee joogtaa markii lagu yiraa bakaaran joognaa aan dhahnaa micneeduna suqbacadan joogaa waay suqbacada joogada tirana micneedu bakaaran joogaa waay marka aad arki abti ku yiraahda agaabihii sabago marka hore baareer khalas aan ku qabay abti ma iyo dartan war madaxweena farmaajo wuxuu yiri maalin dhaweey shabaab haddeer bay bilaabeen inay isqarxiyaan war kuwa hore isqarxi jiray iyagu shabaab ma ahayn miya war ibraahim xasan cadow iyo qamar iyo cumar xaashi aadan iyo doctor shiid iyo mahadda la qarxiyay war markaan sheegay suus madaxweyne ma hayna war nin abwaan oo leeyahay ibraahim cali wuxuu yiri xabeena ninkii beer fale biyo la'aan bisla u yiraa nin kalena wuxuu yiri waa dhibkaas nimaad dhagarto dhabakaaga soo hor dhaca war abwaan kala shirbay waxuuna yiri saddex wal xaato kaaf ku tal kaluundiya lagu kasa inda keliya ku kasi kaluundiya lagu kasa kormeer xaafada lagaa kasayn kaluundiya lagu kasa qofaa kasayn salaan ku boob kaluundiya lagu kasa war waxaan dhagaysta maalin dhaweey barnaamijkii galka baarista ee haaruun macruuf war xogtii dowladda ay qarnaysay muu ka hor dhacay war dowladda isaga ka xog badan ina dhagayso waxa uu wareystay jeneraal tuur yare taniyo hore hay-adda nabadsugidda tuur yare wuxuu yidhi dhibaatadan oo shabaab ka faa'iidaystaan waxay tahay dowladdu afartii sanaba marba isbedeshaa hay-adaha amnigana afartii sanaba afar mar baa la bedelaa marka isbedelkaas tirada badan bay ka faa'iidaystaan oo mar kasta dad cusub bay la warniya runtaa uu kowdhe xasan sheebo qabiye ninkeeda dhammaystir usuga leeyley gaantiis kuma rojiyeen farmaajo muxuu dhihi rabaa hadda nabad inoo dadku kama maarmaan ayuu madaxweynuhu dhihi rabaa labadaa naas la nuugle amas dhihi rabaa warsaas maahana ninkii dhalashadiisii labada watanaasulaa meesha iskaloo dhihi rabaa war qabyadii xasan oo bedelana wuxuu dhihi rabaa ninkee dhex u maraysa ayaa dhammaystira war ama dhexa u marta ama qabyaha ka ahaatee markaan jasiifa baasha iskalaha la leeyahay war wiilkii fogaaleega ahaayan wax badan idinkaga sheekeeyey saaki gabay buu keenay fogaan eeg lele ta fogaan eeg hibilow adagoo la tadmanka dheegna ma hay war fogaan eeg filasha dheere faala xasan ah leelanik ee naga dhageysa warka wuxuu yiri dalka eega dulmigii ki jiray waa darsanaya diyaas baro duqow laga dhigaan daaqad kaarka dibadaha dadkii jari jiraa noo dastuuriya darajii xil wuxun baa iskale ruux lasoo duray warnooyo reer galmudug waxay ku gabyeen sheikh shaakir fawdada hadduu naga yarayn waayo oo macalin maxamuud xabsiga nala ka geyn waayo khayra beenta iyo runtii kala cadayn waayo alla ilaahay inaan reer galmudug wax u hagaagayne xaafkeenni baa nooga roon waxaad samaysaane naga daaya saaxiibayaal waydina harsaday war dintoora shaakir maxaa ku tusi waa wareejiyu yiri haddii shaakir wareejiyma macalinka loo dan leeyaha marka warna dhagaysta somalilan ceelaf weyn beerihii ku dagaalamay odayaashoodii oo dhan xabsiga loo taxaabay markaa waxaan ogaanay fidmada inay ayagu ka dambeeyaan madaxweyne ku-xigeenkii jumhuuriyaddana ee saylici u
wuxuu yiri nabadda cidii ilaalin weyda xabsigun bay liinta ku cabi doontaa liinta xabsiga lagu cabay ma dhammaahay miya war su'aalaha weydiinayaa hirshabeelle iyo galmudug iyo koonfur galbeed xaqiraadooda ma soomaalinimada ku xiran wariya koonfur galbeed ninka jaaman dheeraad iyo afkaanka la labto war horta niyo maxaa isku meereysa war dalow kale ka hirshabeelle maxaa ka dhahay war horta niyo laga taamay wareega jubaland galmudug qaanuun qarafaan ka rabnaa taawe kullaan waa degan tahay maxay ku diray war laga tagaa tawfiiq wallahi idin haleeshiye fadlan hadii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno mahadsanid